darteed midna gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad hodan maxamuud diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad saabiriin saylaan cabdilaweys midna gudoomiye garsoorayaal waxaa cad in dambi dhacay dambigaas oo ah dil bareer ah ku talagal ah qorshaysan arxan darro ah ayna samaysay falka dilka ah kasta ah ku talagalka arxan darrada ah eedaysanad hodan maxamuud diiriye loona geystay marxuumad saabiriin saylaan cabdilaweys midna gudoomiye garsoore eedaysanad hodan waxay ku kacday fal aad u arxan daran aan ku bannaanayn shareecadeena islaamka uu xaaraamtinimaysay diinteena islaamku qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam bal ay si arxan darro ah naxariis darro ah fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad saabiriin maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayadoo eedaysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay shaabuugna la dhacday ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii shaabuugeedii maadaama aan soo bandhignay muuqaalo loo geysanayo tacaddi aad u falxun marxuumad saabiriin ayna u geysanayso eedaysanad hodan maxamuud diiriye aan maxkamadda u sharaxnay la wadaagnay tusnayna maadaama warqadda ka soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka mudug leh referensiga MRH 679 kuna taariikhaysan 13 bishii 2025 uu ku cadeeyeen jirka gabadha waxa ku yaala inay yihiin waxa weeye shaabuug dhaawacyo kuwa hore leh oo muuqato ceejin intaas banaan maxkamadda horteeda aanu ka cadaynay iyagoo waliba la duubayo ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay tusnayna maadaama ay ahayd saabiriin gabar daayar ah agoon ah rajo ah ay mas'uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka si gaar ah qoyskii ay la noolayd ay mas'uuliyad ka saarnayd ay waalid u ahaayeen ay dad ugu dhawaayeen ay ehelnimo ugu timid ay baltaan aysan fiirin aysan naxariis fiirin aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaas aysan u fiirin bal ay dileen misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay hodan ayna isku dayda inay dilkeedii ay marin habaabiso qarisana